iyadoo oo sanad kasta laga xuso Somaliland iyo guud ahaan caalamkaba maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da December oo ay tahay maanta ayaa waxaan ku sugannahay isbitaalka guud ee Hargeysa gaar ahaan qaybta dhimirka waxaan wareysi la yeelan doonaa agaasimaha qaybta naafada ee wasaaradda arrimaha bulshada ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha qaybta dhimirka ee isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa sidoo kale waxaan markooda dareenkooda ka wareysan doonaa qaar ka mid ah dhalinyarada naafada ee Somaliland siday u arkaan maalinta naafada adduunka oo lagu xusay isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gaar ahaan kusoo dhawow Star TV waan dhowahay waad mahadsan tahay aad baan ku salaamayaa adiga iyo Starba walaal maasha Allah baan ku jirnaa waxa weeyaan maanta dareenkaygu aad buu fiican yahay waa maalintii xuska naafada adduunka waxaan la qaadanay qolada dhibirka wax ka qabta aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan la qaybsanno oonu kala qayb qaadanno arrimaha yacni aanu dareenka la wadaagno dadka dhibirka wax ka qabo kelmadda sanadkan la qaatay iyo wuxuu uga duwan yahay xusaskii hore Siciid walaal xuska kelmaddan waxay kaga duwan tahay isdhexgalka dadka yacni in isdhexgalidda dadka iyo waxay ka hadlaysaa iyo sinaan bay ka hadlaysaa in dadka naafada iyo dadka aan naafada ahayn xuquuq isku mid ah ay leeyihiin ayay ka hadlaysaa marka waxay noqonaysaa insha allah biidnillaahi kariim in yacnihii sinaanta in la helo oo la gaadho ayaa muhiima marka targetkeenu waa sinaanta weeye markii ugu horreysay sida igu maqaala ah ayaa ah inaa halka ku qabateen oo qaybta dhimirka aad u timaadeen maxaa u sideen oo intaa dheer waxaanu u sidnay walaal annag iyo dalada SNDF arigaas iyo waxaanu u wadnay iyo raashinkaas aan u wadnay marka ariga iyo raashinkaas ayaan ugu talagalay wixii xafladda lagu qaban lahaa inaanu maanta qoladan walaaladeen ee dhibirka wax ka qaba aanu kula wadaagno ayaanu ugu talagalay intaasaan u wadnay markii ugu horreysay sida igu maqaala ah xuska naafada adduunka waxaa ku cusub doorkan in idinka qaybta dhimirka muhiimad gaara la idin siiyey oo xuska halkan lagu qabtay sidee u aragtaa arrinkan bismillaahi raxmaani raxiim rutiin oo waxaan u arkaa way ka duwan tahay xafladihii hore lagu qaban jiray dee waddanka maanta maadaama lagu qabanayo isbitaalkii guud ee Hargeysa qaybtii dhimirka runtii in annaga farxad weyn bay noo tahay in aan maadaama oo dadkii maskaxda ka bukay iyo dadkii naafada ahaa inta laysu keenno laisdhexgeliyo oo iswareystaan iska war qabaan aad iyo aad baanaga farxad bagu tahay waayo culays fara badan ayaa ka degaya ka naafada kanka maskaxda ka bukana culays fara badan baa ka degaya marka ay isweydaarsadaan araada iyo dhexfadhiisiga ee ay sheekaystaan runtii aad iyo aad farxad noogu tahay in wax laga bedelo oo wixii lagu bixin lahaa meelo kale lagu bixiyo dadka baahan iminka waxaa barbarkayga labadeeda dhinac taagan maxamed iyo siciid oo ka mid a bahda naafada ee somaliland oo kasoo qayb galay xuska maalinta naafada somaliland oo lagu xusay cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa gaar ahaan qaybta dhimirka waxaan weydiin doonaa dareenkooda dareentii waa caadi ka wadan dareenkaaga maanta aad iyo aad ayuu jecel waxaad kasoo qayb gashay maanta xuskii naafada maxaad halka ka leedahay dadka iyo dowladda naafada adduunka waxaan ka yimid magaalada Berbera ama gobolka Saxel aynu batilayay marka maalin farxad weye maalinta waxaan soo caawinay ama saboornay haddaanu naafadu nahay bahda dhimirka oo ku qabanayno xafladiina halkii durba la tuman lahaa waxba la bixiyo dadkan naafada ah ayaa la wareegay dareenkooda marka aad iyo aad bar wanaagsanay meel kastoo naafada joogto waxaan leeyahay hambal iyo hambalyo dowladdana waxaan leeyahay waxaa la yidhi nin fadhigiina arka luma sare joogsa la yidhi waxaan leeyahay dowladdana in dadkan naafada ah hoosa loo eego xuskan oo sanad kasta la qabto bisha 12aad saddexdeeda ayaa waxaa laga xusaa guud ahaan caalamka gaar ahaan Soomaaliland iyo goboladeeda maxamed muse jaamac star tv Hargeysa